wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada waxbarashada dawlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa maanta shirkooday waxbarashada ugu socday magaalada Baydhabo waxa uu galay maalintii saddexaad waxaana maanta ay soo kormeereen dhowr iskuul oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadibna waxa ay socdaal ku soo mareen dhowr meelood oo dalxiis loo tagi jiray wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar oo marti looga ahaa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka warbixiyay maanta meelihii ay dalxiiska ku soo mareen iyo shirkoodii halka uu marayo sidii siin wada aragtay mise maalmihii hore ay socoteen shirkii wasaaradda waxbarashada dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka ayaa inta badan ku socday magaalada Baydhabo maalintii saddexaad iyana socda geedka way baa booqashay halka marnay iskuulada iyo ka muhiimsanahay magaalada iskuulada qaar ka mid ah iyagoo iskuuladana xilli xirinyin haytay laakiin way baa meelahay xadnin haytay inuu gudoo wasiirka u gaabeyo akooda marnay iskuuladaas aragaan may lahay deesada waxbarashada aan socoto maamulyaalka la kulmaan taas oo kale de may lahay magaalada banaanshaha taas oo kale nin seedan aad ugu qashay hanin samay farxad iyo aniga hata insha Allah taala shirkan ugu leenay si socda gabagabeen in maraha insha Allah way rajay de ani gulbadan ma ku deeri doona wal waxyaabo idan wanaagsan la qowada hadalay qodobada la qowada hadalay dhamaantiyo si guul leh qowada socdaan hadii la yar wal ummada Soomaaliyeed iyo qabaabaha waxbarashada damweyn aan ay horumarangaan inta la xasaaro doona insha Allah taala gudambeen ilaa galabtan mise maqrabkan aan gabo goobe taas oo suurta keli doonta waxbarashada Soomaali sanadkan markii la furmay ku beddelay ma doon shirkan ayaa waxa uu yahay shir saddex bilood ah oo isugu yimaadaan wasaaradaha waxbarashada dawlad goboleedyada iyo tan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana looga arinsanaya waxbarashada guud ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV Baydhabo